barnaamijka duhurka ama halbaadihi iyo uu tahay barnaamijka duhurka ama halbaadihi iyo uu tahay wixii xaq la dahaahabeehi daaha u uga rogtaa wixii xaq la dahaahabeehi doorka u uga rogtaa dumarka soo mahaaliyeehed way ku dihirsadaan dumarka soo mahaaliyeehed way ku dihirsadaan allah hadayeehe ama ahal weynu dahawanaa أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على حبيب الله نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد إن ضوضاء شقيمة يقدر أنت مضمون كسوة وذكر داون السلام السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ومركز البرامج كدور كونك يحترق برشدة أيضا خلاص عطان وقت غنوكلا في فيجا عالم جا صومالي كيبل هي أنا جو أمل كيسا برامج كدين صوت ديار إسكوس ودبريدة إلى سعودية إن شاء الله تعالى هذا ما ضوضاء البرامج كدور كونك تطبعات كان هلك بوج فيسبوك يدين سوق اليوم حنك جهر ليا تعالك قبيل مقلا يعني لابد قف مركز على هذا أما إسعاشقان أما إستونان أما إسبرتان halka qabiil mala dhixi kala oo qofkii maniyad jabi kala qosoyin fara badan la soo qoray idin akhrinaya iyo barnaamijkan maanta waxay kala qayb qaadanaysa cartoon muse waa cartoon waa wada garanaysan wariye ka tirsan TV-ga caalamiga Kalsan TV insha Allah taala barnaamij fara badan oo qurux badan ay kala qayb qaadatay maanta ay kala qayb qaadanaysa xaqaaq fara badan intii barnaamijkeedu waday Kalsan iyadan loo soo diray warqada fara badan halkan insha Allah taala bulshada Soomaaliyeed ee barnaamijka doorka weynkii waxtarka bulshada daawata ayaduna akhrin doonto tusaale idinkuna telefoonada qayb telefoonada kala soo xiriir doontaan laba qosol ay soo bandhigeen labadana idin soo bandhig doona insha Allah taala aan ku soo dhaweeyay marteeda barnaamijka doorka weynkii waxtarka bulshada kartoon muse ku soo dhawaalay barnaamijka doorka weynkii waxtarka bulshada aad baad u maasantay kartoon walaal soo qurux doonay kala qayb qaatay maanta barnaamijka aad iyo aad ayaan amaalay u mahadsantahay aad baan kugu mahadcelinayaa aad waxaan ugu mahadcelinayaa bahda Soomaali Cable oo isku duuban inaad maanta igu soo casuuntay barnaamijkan jacaylka aad markaad igu tiri jacayl baa laga hadlayaa anigu markii ugu horeysay hortan taaganahay amaalay marka jacaylka wax iskaga ka jira aan iskaga jira waana in jacayl garay mar walba inaan wax jacaylka ku saabsan ama dhibaatooyinka jacaylka dadka reebda inaan ka hadlo aad baad mahadsantahay habibtay aad baan ugu mahadcelinayaa kartoon waxaan kartoon ku doortay maanta ay barnaamijka kala qayb qaadato anu dadka waan soo xulaa qofka waliba qof walba meeshiisa ku habboon baan keenaa madaama kartoon barnaamij wada jirtay ee ka wada wali laayay imanka axad walba kasoo galay TV-ga Kalsan waxaan doonayaa bal jacayl badan bay ka hadasho soo maray aan idin sheego horta barnaamijku waxa fududeeyay kambaniga caalamiga ah Gold Furniture bushaaro kalena waa idin hayaa Amal Kareem soo u yimi qofkii doonayaa ay kala soo qayb qaato sidii buu telefoonada u soo wici kalaa uu dalban karaa kareemka u yimi sababa badan doorkan bal ila daawada xayisiinta markaas ku soo noqono insha Allah tacala shirkadda alaabta guryaha ini Gold Home Furniture waxay ku sameeyneysaa qiimo dhimis ballaaran oo soconaysa ilaa bisha barakeysan ee Ramadaan oo kaliya haddii aad doonaysid inaad iska bedeshid alaabtaadii hore ee guriga gaar ahaan haddii aad doonaysid inaad iska bedeshid alaabta qolka jiifka iyo weliba qolka fadhiga waxay shirkadda ini Gold Home Furniture ku sameeyneysaa qiimo dhimis gaaraysa ilaa 500 oo pound sidoo kale alaabta qolka jiifka oo dhammaystiran waxaa laga siin doonaa 1000 gini oo kaliya waxay shirkadda ini Gold Home Furniture ku ballan qaadaysaa inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan ay ku sameyn doonto qiimo dhimis ballaaran haddaba wixii faahfaahin intaa dheeraada fadlan nagala soo xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda dawadayaal kusoo noqda barnaamijka doorka weynkii waxtarka bulshada halkan maanta waxaan soo qaaday faraw wadna soo qaaday wadnaha wada garanaysaan ama ka reebo waa wadna dabcan qof walba wadna leeyahay wadnahaasna waxa wax jeclaada haddaba aan ka hadalna maanta barnaamijkeena nafurtiisa aan u dhexgalno insha Allah tacala waxaan ku hadlaynaa jacaylka jacayl maaha guud laakiin waa jacaylka bini'aadamka qalbigiisa kasoo maaxda oo bini'aadam markuu jeclaado marka inaku dadka waaweyn kamaba hadlayna dadka waardeemka iyagu naxariista waaba ka tagtay waxaan ka hadlay anigu dhalinyarada isjeclaanaysa imika isguursanaysa ee doorta lamaanooyinkooda oo iyagu garanayn qabiil ama garanayn qofkaasi waa ajnabi ama qofkaasi waa qof sii shisheeya ama qofkaasi waa qof aana ku geyn ee dadka waaweyn inta badan ay caruurta ama dhalinyarada ay ka dhaadhiciyaan ama ay ku abuuraan oo aad iyo aad u foolxun iyagu dhalinyaradu markay wax jeclaadaan ma yaqaanaan qoloma tahay weliba waxaan ka hadlay dadka UK ku dhashay iyo wadanada carabta ma yaqaanaan qolada qofku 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 iyo qofka haday jeclaadaan waa ixsaaskii dareenkoodu uu raaco qofka
waxay u jiceen soo bandhigan jaceylkooda u sheegan abiyahooyo yaradan abiyahooyo ninkaasan jeclaanaa ma ninkaasan jeclaanay maxayd nala qaban karta ay reerkii baaritaan galaan dheer ay baaraan inanka qabiilkiisa ama inanta qabiilkeeda la baaro oo leedhado may kani kuma geeyo kan ma guursan kartid kan kuma qalmo waxyaaba caynkaas oo la mida oo dadku isticmaalaan waqtigeenan joognay casrigeena ku jirnaana dadku ay taxadur fara badan ay sameeyeen ay ogiin jacaylku wax jira yahay uu yahay jacaylku wax qalbiga ka maaxda oo bini aadamku qalbigiisu jeclaado wax marka hore indhaha wax qabta hadhowna qalbigu sidaa dhaca qalbiguna isaga xukun kale bini aadamkan dhan ayaad arkaysa weyne isagu ma laha awoodda qalbiga xukumo wax qofka marka jacaylkiisii loo diido ama lamaanaha u jeclaada loo diido ama qofka uu doorto loo diido oo qabiil lagu xidho waxa dhacda niyad jab in la baxsataa dhacda oo burbur halkaas ka yimaado foolxumo iyo dhibaato ku dhacdo oo de jacaylkii rafaad ba dadkii intay kale isla yaacaan ama isla baxsaan dhalinyaradii rafaad ay kala kulmaan jacaylkii oo markaasna adee furitaankuna si yaro degdega usoo galo waayo dadkii in laysu baariko oo laysu haneeyo oo laysla raaco oo loo tumo oo lagu farxo may dhicin dhibaatooyinkaasoo soo noqnoqda qisooyin fara badan idin haya maanta waxaan idin hayaa xagga dhanka facebooka inaan ba wuxuu isoo qoray qasiido aada iyo aada kartuuna u dheer intaan adiga ku waraysan walaalo inankaa facebooku jooga ilaahay barakee waa inaan anu ku saaxiibna dhanka facebooka laakiin waa qof mutacallina waa qof xadaariya waa qof shaaciriya ama gabyaaysa loo yaqaano oo baaxadda gabayga aada iyo aada darajo u qaatay maasha allah tabaarakalla carab inay ugu soo qoreen aadaan ugu farxay wuxuu yihi nin baa waxaa jira wuxuu yihi rajulun balaqa fi lcumri 70 caama nin 70 jir buu ku qoray gabaygan ama ku qoray maanta arintan aan ka sheekeynayo ninkaa 70 jirkii markii uu yaraa wuxuu leey jirta calaata wuxuu ku arkayso markuu arkay mowqifka yacni qofka marka aan leeyay abwaanka ama markaan leeyay qoraaga ama qofka heesaha abuuraya ama qofka gabiga curinaya qofkin buu eegaa meesha kaltuun hadda halkaa fadhido anigu waan ahay gabyaa kaltuun baan eegayaa cabiraad baan cabiraya mowqifkii fadhido halkay fadhido halkii baan ka qaadanaya qalin iyo buug makasan qoraya qofkuna ilaahay baa subxaana watacaala siiyo miisada miduu isagu samaysa waa miduu ilaahay subxaana watacaala ku abuuruu siiyo marka wuxuu ninkaasaan arkay buu yihi oo 70 jira oo fadhiya buu yihi calaa mawaaji albaxar meel badda agteeda dabcan badda waad garanaysaa qof markuu bad tago badda yacni qayladeediiyo de marka biyaha soconaya waxaa soconaya waxaa dareemaysaa qofkii dhibaatadiisa o dhan buu badda ula sheekaysanaya ma hadlayo laakiin qalbigiisi baa xukumaya oo hadlaya oo ashtakaynaya oo baxarka ama badda u sheekeynay markaasuu qofkii noqonaya relief marka wuxuu ninkaa markaan arkay 70 jirka amaalay baan ka sameeyey maanso marka wuxuu yihi isma hada shicir qazal marka waa shicir wuxuu yihi yacni gabaya marka wuxuu yihi rajulka wuxuu yihi aan carab haddaan ku sheegaa si degdega waxaan qadana kaltuun ba soomaali kuma geli doonta insha allah tacaala wuxuu yihi markaa ninkaa arkay buu yihi waxaan ka sameeyey tix gabaya tixda gabayda wuxuu yihi madaa cumri wuxuu yihi waqtigaygii baan dhammaaday madaa cumri yajri min qamrati lmuqaamaraat yacni qamrati lmuqaamaraat yacni qaraami buu ku dhammaaday waqtigaygii وأنا أحس ولا أحس بالوقت وأستطيع أن أبقى أحسن واحدة يجنب كل ما أحب وكل ما أحببته خلال سنين عمري نسب من تحت قلبي كما يناسي الماء من ودود يعني وحويان مكان سواق بقابيو وأختي يقول حنكون لما يستيبوا لي عدلة وحدة أنت نشوقي أو نكون قف كان شعلانة وان ويا بودي ما أنت أنا وحن مرة يا بودي تضبط تنشر وقودي أن لها يود حوجي أن لها ما صمين كلام مركان waxaan nabuud caashaq qof caashaqay wax oo laakin caashaqay jacaylkiisa loo tixgeli waayey oo 70 jir maanta maray cumri ma harin buu yihi sidii horaan dagaalada u geli jiray ama aan de yacni dagaalka u geli jiray ama faariska anuu ahaa aan u degdegi jiray iminka ma ihi buu yihi qasiidu way fara dheerta waa qiso fara badan oo aada u fara badan laakiin nuxurka qasiidada haddaan idinka sheekay waxa weeye yani ninkaas wuxuu leeyay maanta jacaylkii aan yacni inan buu doonay inanta baa lagu yihi ma geysid ma geysid ama dee kuma qalanto yani jacaylka yani waxaa kaa qabiila jacayl baa laysku xidhay marka ninka sidii buu isagu hadaba uga haray gabadh iyo jacayl ba uga haray uu xasuustii gabadhii uu jeclaa oon isugu ku maqan yahay weli kaltuune uu 70 jir ku gaaday markii dambe wuxuu kusoo gabagabeeyey yalayta yacuudu shabaabu yowman la axki maa camala shaybu ilaahu muu iisoo noqda buu yihi shaabnimadaydii aan uga sheekeeya bal yacni gabowg wuxuu igu sameeyey dee rasi daradeed haddaba kaltuun kusi dhow barnaamijka walaalo qisooyin fara badan ba haysa jacaylkii horta qabiil misgalaa qof haddaad kaltuuna jeclatid maanta ma qabiil baad ku jeclaatay mise jacayl adugu aad jeceshahay baad ku jeclaatay walaalo maya qofka markaan jeclaanayo waxaan ku doortaa qofka dabacadiisa waxaan ku doortaa qofka shaqsiyadiisa waxaan ku eegaa qofka inaan anigu wadnahayo uu qofka rabo waayo qofka haddaanu naftaadii wadnahaaga aan qofkii raalli ka ahayn aan la ogolayn qofkiisaad ku raacaysa amaali weyba adag tahayba marka haduu wadnahaaga ogolaado oo ay naftaada ogolaato qofkii waad ogolaanaysaa laakiin kuma raacaysid qabiil qabiil kuma raacaysid wayo qabiilku dee ma guursanaysid qabiilku guri lama tegaysid qabiilku wax kuuma qabanayo qabiilku kuma raacay waad aragtayba kii cid kuugu xigay ayaa gundaha ku jaraya marka qabiil laysuma raacay wax laysku raacay isfahan
labada qof ay isfahmeen iyo jacayl aad qofka aad ugu jeceshahay naftaada rabto qofka inuu isagu ku rabo ayaa la isku raacaa. Laakiin qabiilba wax meesha ka dheertay soomaaliduna waxay tiraahdaa qofka haddaanaanu qabiilkiisa aanaanu garanayn ama aanaanu qabiilkiisa aanaanu iskayinba guurin kama dhaxayn karo bay soomaalidu tiraahdaa. Laakiin qaar baan ameelay anigu arkaa labada qof hadday isfahmeen oo iyagu istoonayaan oo wadnahooda isoo galaaday oo iyagu raalli iska yihiin in loo kala baxo ayaa mataqaanaa ku quman tahay oo weliba lagu saboor karayo lagu caawiyo oo de mataqaanaa lagu taakuleeyo ayaa fiican. Imika waxaad ugu tii inanbaa kuu soo qortay warqad nacam inanbaa ayama dhexdaasan waxaan aad ugu hadli jiray amaaley jacaylka qisooyin farabadan oo jacayla ayaa laysoo diray kuu guuleystay oo yacni guurka ku guuleystay iyo qaar aan ku guuleysanba marka inanbaa markay aragtay qisooyinka aan ka hadlayay iisoo dirtay qisadeeda iisoo dirtay waxay iigu tiri inantani waxaan nin inanbay isjeclaadeen way isguursadeen. Inanka markay isjeclaadeen isguursadeen waxa ay deganaayeen wadan qurbo ah ayay deganaayeen. Inanka heerkiisiina agagaarka kamu dhoweyn markaa inanta heerkeedina agagaarka kamu dhoweyn waa laba qofoo dee labada qof intay soo taariben wadan qurbo ah isla yimi kabacdina dee kanuun kaya meelaha magartaa qurbaha la galo ayay iska heleen labada qof iska guursadeen. marka inankii inantii musii dabagalna ma ogaanin qabiilkay tahay yacni de ma qasax bay tahay ma galool bay tahay ciday tahay musii dabagalna jacayl markaa uu qabiil buundee ku guursaday waxay tiri markaanu shan caruura kala dhalnay ayaa inanka faamiligiisii wadankii ay joogeen ay soo galeen oo yimaadeenfamiligiisii bay yimaadeen. faamiligiisi markay yimaadeenba waxay galeen dabagal ay inankii weydiinayeen ku leeyihiin gabadhaadu waa qolama yay tahay heerkoodii mee shan caruur markay u dhashay xagee ka timaaday yaa dhalay heerkoodii mee xagee adugu say u barbaadayeen u daba socdeen details by details waxay isla markii dambe waxay soo ogaadeen inantani in ay tahay qabiilkay ahayd anu qabiilkeeda halkan kama sheegayo de horta qabiil ba ma aaminsana anigu dadku waa isku wada qabiil hadday qofmuslimiashaato soomaalina uu yahay dadku waa isku wadame lakin taa maoga kaltuni ma oga ma oga ma oga landeer langaab bay dhahdaan iyo waxaan nasabi nasabdar mid nasab ma tiin ma yaqaano qofka tiisa daryeela ilaahayna u dhow ummadana ay ka aman hesho ayaan landheera sax kaasaan landheera aqaana anugu waabasay tahay. Marka waxay tiri qabiilkeedii ayay inanta soo ogaadeen heerkeed waxay ogaadeen inaanay qabiilkay ay inantu ka dhalatay u ahayn qabiil ay kala guursadaan. allahu akbar allahu akbar haya inankii baa loo tagay wax lagu yirahdo moogtay gabadhaanad qabtaa inay qabiilka tahay shan markay dhashay kasoo noqonba waxay tiri wuxuu yidhi isagiina ragga qaar baa markaa dee caqligoodu u taamiyo caqligooda raaca oo caqligooda la kaashada ragga qaarna dadkeedafamily farbadanasa way ku dumeen waxay tiri markaa heerkoodii ayuu maqlay wuxuu yidhi markaa aniga imaad sheegin qabiilkaaga markaad guursanaysa maxaadii ceebays ceebba noqotay maxaadii ceebays maxaad adduunka igu ceebays imika haddii lasoo ogaado lagu yirahdo hebel shan caruur gabadhaa ka dhalay oo faamiligaasu ka dhalay maxaan samaynayaa adugu wuxuuba galay ninkii wuxuu galay wiswis iyo yiqsi iyo riqsi iyo inuu faamiligiiba ka lalaabto inantii iyo shanteedii caruuraha waxaa igu tiri wuxuu yidhi dib dambo dambaysa haysoo sheeganina adiga iyo caruurtaaduba dib dambo dambaysa haysoo sheeganina caruurtana aad wadatidna adaa isu dhalay magacaygana ma sheegan karaa. marka hore ilahi baan kugu dhaarshay arrintaa waa waxa dadka lagu yidhi caqli wada waa naaqus dadku bini aadamku maba laha caqli kaamila inta mangaabkuna ilaahay subxaana watacala isagaa soo waa sheeko cajiib arrintaas kartuule halka waxaa inanba wuxuu isoo qoray qisisna ka siiyaa badan qisadan qisaba qisa keentaa baa layidhi waayba waay u sheegaa waxalba waxba qisada inankan isoo qoray qofay ku dhacday qofki meeshu doona ha joogo laakiin waxaanu ka hadlayna anaku jacaylka jacaylkan iminka aynu ku jirno ama qofku wax dooranaya horta ma isaga wax dooranaya mise waxa wax dooranaya qalbigan ku jira bini aadamka waa wadnaha wadnaha maanta idiin soo dhigay intaa leega weyn kaasa qof walba ku jira laabtiisa dadna wuu iskaga jiraa waa dadka bila ixsaas baa dad dareen ma laha oo iyaka waxa xukumo uun waxyaabahay arkayaan iyo kalarka iyo dadka u sheekeeya iyo dadkay raacaan oo qof aana maankiisa ku filnayn boo dadka raaca inta badan qofna qalbigiisaa xukuma qalbigaa ku jiraana isagaa ishaarada bixinaya oo qofka u diraaya ama qof go-aan lahayn exactly wuxuu yihi gabadh baan guursaday ama inan baa nin guursatay marka ninkii guursatay ninka wuxuu ku yidhi anugu soomaali maihi
سومال مي دوني مين غورسته يدو اجانب ربتني غورسته كو جعلت بنك سيدي بنك غورستاي عاد عروي كدشاي نينكي نينكا مركا سا مركا وي حنتان ريركا مركا يمادان بنك حولين نينكا مسو قسلا نينكا وانا سومالي سخريناي سومالي دد باو ايغ دد كمدو سغاغ ما هين سو ودا كانو ما لا ودا عدادا ما لا ودا عصادا ما لا ودا سن دهديرادو الله سبحانه وتعالى اسكو ودا درك سلا اسو ودا جعلادو او مختلف لا ودا نوقدو سلا اسو عاشقو سيدي مركا نينكي مربا وي عاين بريركو مربا وي شكيان وحي والله نينكا سومالو يقانا وأنا أقول لك أنا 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 أقول لك لا هبنك ودارسي بعض الشيء كذاك الشكل قلتوني هذا كودي به حير حير كذا توين هذا الشوك بخو دعي تينا كتك تينا قط أوه لقنا ها بالكور حير كلام مرة يمانت تعال كلكم مرة تعال كبر لوسمي قبيل تعال كبر لوسمي كلر تعال كبر لوسمي ساق ضو قفك بين آدم كسامي ساتي ده ها وحن قرن لها يا مالي كبر داسني كوا حكوا جورستي إنه يهينا نتشانبة بكون راضي هرت أنا كشخصية هان أدي لي برضو إن أتشانبة أشان برضه دين عايقو حكي تاجي يبقى سيرو نونو حكي تاجي صح وحلقة تكيجا عن فهمي إنه سومالك كوا الليا إيلا دين تا إيلا دقن كا إيلا دير كا أي حلقة كان قبيلكم حنايو قبيل مو دينيو يا تمارنايو لكن نكبر داسو حكورة عادي نينكا دين أشان أهم بكورة عادي مركو يرو سومالي بان هينو وكعرض كور الأدوار أنت هسا كور أنت هسا كلام نبي نحن حليلان وحقدنا دوينا بلاني سؤالش أكواش المارك ما صار سؤالش إني كنت جوابان لكن أنت هسا كلتنا وارد عذب مركضتك وحسكوا قضيان قفك مركض قفت على تيد هرت قف مركز برهن إنسان بس هذا كلام برشين نقول السبب دي قف وحبرن أو علم سو قلنا يسكون صار قفكوا كبل بكر قلماتها قبل كغيشة ولا على قفك مركض وحورنا دم حاب نكوش يا جتعال نقول دحين بق وحش يا كذا هدي أطح haddan ku sheegana daamad diidamaad doontid ama la yarto sheekadan qabiilka la yiraado waa cudur inagu weynaaday waa cudur inagu baahay waa cudur in iska saari kar laanahay maya dadka ween haba galo dadka ween haba galo ku noqdo suus la sheegayso laakin dhalinyarada baa anuu dhalinyarada shee anuu dhalinyarada imika jecelanaya wax jecel hab la fado wallahi aniga facebookayga waxa inta badan la xidho waa dhalinyaro dhalinyaradana waxaan jecelay wixii experience kayga anuu soo arkay waayay arag baa wax walba qofka markuu arag waa experience moqto hada dhaqtar u tagtid ku tag dhaqtar waxa saan qaba laakiin wixii qaba xanuunka xanuunka adaa sheegan kala moqto dhaqtarkan waxa shaqtiin ku qoray daawada subscriptionka laakiin xanuunka adiga ku hayaa qof soo arkun ba xanuunka la weydiiyo marka waxaan kula taliyaa qabil ha eegina walaalayaal een hadu qofku muslim yahay oo shahaado la ilaaha illa muhammad rasuulullah oo soomaali yahay inaad si weydiiso qolama tahay wax haboon oo meeshii la maaha wadnaha halkan kugu jira ee kugu jira qofkii maanta wadnihiis ku jiro baan u sheegay arinta ee wadnaha leh hako waa inuu dareemaa isagu jacaylka isaga dareemay wadnahaana tilmaamaya jacaylkaas oranaya wadnahaygii ba ku doortay oo ku jeclaaday indhaha way arkaan waxood ee kaltuuna way arkaan wax laakiin qalbiga xukunkooda waa indha waa qalbiga insha Allah ta'ala telefoonada weyn oo fana qofkii doonay barnaamijkan waxaan ku xiray qof walba bal imika su'aashii ugu daa ee kaltuun sheegtay markii saas ay tiri maxay idinku oranayeen Soomaaliye markaan ku sheegtay qabiilkaaga aad taad wacaynka maxaad ugu jawaabay qofkaas telefoonada weyn oo fana qofkii doonay galso qabiil qaada injineer Bashir oo qaban kartaa telefoonada kaltuunay qosayn farbaad ma ku soo maray een bini aadam kuna walaalo qabiil iyo qabiil waa horta qabiil waxa la isku barta wajacalna baynakum shucuuban wa qabaaila li ta'arafu ana isku baratan weeyaan laakiin lagu dhaqmo ma fiicna dadka ku dhaqmaana kullay imku waxba laga ma gaadin qabiil imku dadku way is ogaadeen baynu qabiil wax tarin laakiin jacaylka iyo qabiilka la isku xirin yani qofku markuu wax jacalaado dhalinyaro yahay walaalo oo isagu doonayo wax jacalaado imtixaanka jacaylka isaga soo maray isaga qalbigiisu xukumay ma aha laakiin la yiraado een magaciisa kuma geyso ama aad u kartuna inantaada u diidaa ninka inankaagu diidid jacaylka taa kaas ma aha oo ku raacdid oo tixgelis dhalinyarada wadan ku dhashay wal ma yaqaanan qabiilyaku laakiin dadka weyn waa baraya wala baray dhalinyarada imika wadanka ku nool ama qurbaha ku kortay qabiilka waa la baray si yar si yar bayna amaali u baranayeen imika dad u fiirsatid imika twitterka oo kale meelaha ay goobaha ay dhalinyaradu ku xidhiidho oo kale markaad u fiirsatid waxa ay ka hadlayaan waa qabiilu ay ka hadlayaan caruurtii ay hate I hate that tribes the tribes kan laga hadlay waa qabiilku ma qabiilana la hate garanayaan ha walla casri sax iyaga dhibaato ma soo kala dhaxmarin qabiiladana caruurtan kuma soo karin wax yaani dhibaato oo guud ay ka arkeen ma jirto laakiin gurigi waa laga soo barbaariyay oo gurigi bay ka maqleen
يعني هو يدي يا بيو لوان هيد كرينا يعني قبيل كمان قريب ما تدن هدد أمالي عرضت دورت إذا كل هذا هاي إن قبيل كاسا نعي قبيل كاسا نعيب هاي ده كلنا نعيا كلنا نعيا of course تبدأ مكوي بحان نشيل البشير وفي التليفون بقى كنت لخذك التليفون أنا رجلا إن شاء الله تعالى هلا السلام عليكم عليكم السلام ورحمة الله سمع هذا يجاه جايك بشير أو إن شاء الله تعالى هلا مقلة ولا هلا ولا لي وروح علينا ذا من هذا كم في عنده ولا عطك حبنا هاستا فرصمة أوجد إن شاء الله تعالى قفك أخذك كتير أنت عطك لها جاتين إن شاء الله تعالى المرك أول محاط ركبتوني وارون وكهلا يعني دالي يرد أو دالي ذوي أركن دالي يرد وحي كلا صباح يعني قبيل كجورجا جورجا قفك أنا دول جورجا كم مقال ده قبيل ما كم يهرب لين قبيل لكن عروت بل إمك عروت ولا تين جريسكا ما حكى يقانوا قبيل السؤال يا بار إسقولك ما الوبرة إسقولك ما يقانوا عرب قال متقانوا كانوا قلدن إمك إنا كغير إنا كغير وما ندو يطلع حاجة يا بيو حبيري إن وحكو أركا يعني يوتيوب هلاو السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته والمقعة والله من معوس بالي راه هذا جوك تامين أول خير الله كسيه والله روحن شو عم قارد هلان أدب كوسة لمني ولا لا أدي غير هلان بق أدب دين سلوينا معن محد برامج كذا لقى ما تروح عن كلا تعالي قبل ما يسقرا ها والله تعال كايا الله هرت أنا كفوين برادة تعال كهاد ما لكن قبيل كهاد سيجي سواء كهاد يدور حتيه إن ده قبيل يو تعال بدمير سوري جلسة مقرنة إسا حرطة إنت عاملة أدق قف وين بعت هذا قلت القف وين قلب ملامية ما تعلنت تروح مايا ما يوزي هيبا كورا دل تعال مركو رسول السكول جورس أوعكن هذي لقى هذا يو صح هذا واحد قال لي تعال يا قبيل ما يسقران قف هذا تعلات قبيل مو قل لهاد مستقبل مكون على هاد إيج أنا مركل مركل تعال هاي دمية قبيل ولا لكو كمان عيو كنا جني معيو سفيعة لكن مركل إنه هم تكهر لأنه بقولي إنه قبيل هان كم تيجي كرنو وعيو ده إنه وطن دن أو قبيل بقولي صم بينه نهاي ده هاي قبيل هكل سنة هذا قبيل كم يعني وحيابة في عن اللي سكبر تو ضب كا سو شيء كتدو كارن كنا شيء ننتظر أن كسر شيء ده أو ده تش تعرف كان قتمة إلا قول دخمة ولا لا إلا تعال كي عروت هذا اللي اسمه جورينا هذون قبيل كذا أمونا جين من الجي وجي تحسن كارل يعني ولا لا ها هاي تابل سو أنا جهي وطن حرم مري وأن قبيلة دبر أولين وينو إنه قلني سمعها هي صح لكن ما كانوا ودن كانوا يشوفون دول بن أيوة حلو كله دجا قبيل فما هذا قبيل لماذا إله بعبي نقابوري ده إله ونقابور لكن إله مصدا إله قرآن خش أيوة نقول دقنا مصدا كنا سان نقول دقنا أنا كقبيل كان تما واحد نقول دق من السري ونعكسنا ذي نقول دقنا بعبي لكن نقول بهن وقبائل لتعارفوا إن إسكو برتان وإسكو أوجاتان ها أفهم هيم لكن هل بنكون شيء قصبي أو أيه أنا كني مركون أنتي جرسين لأجار إذا تهاي أنا مركون أنتي جرسين ولا أجار يا ما أنت عارفين أنت هذا مركل جرسين قصبي ما واحد لاري ما أجار كلام أنت إذا ما ولا أجار ما أنت كده إيش قصب واحد لاري يجا ولا البنكولي ما يواجه قصب وين أجاري وين أجاري لكن هو شعراتي ما نودي يا علشان قبيل كيس ما جايين أنت إذا ما نودي ذا مركز شعر كذي تاوضة كلام تشوفنا هتاين المقعد نو هتاين كلا كان قعد نو وضة كلام تشوفنا وحويا وحي هرقنا وري يا محاب وضة نيا وضة لا أبك أنا ماشى وضنا حكومة هي وضناها وين عسان صارق ماشى حكومة قفك وضني يسوي حتى على هذا قفك عص وش على هذا إسكو إسكو بين نقدين إسكو أبدي بين نقدين وش نسوي كذا إيه يربى أنا ولا كارق يبقى هذا نيا وأنا كتبي حتى أنا ضبنو يقدم بين ضبنو هذا هرين طالع هي أبو مك أبو أنت هذا إيش محاب كلا محاب إجا خايف غامض هذا أبو خير الله كسيه waxaan kaala qayb qaadanaya ilmaha markeen halkan joognay inay qabiil badarno markeen qabiil barno inay u sheegno laakiin inaan nirahna qabiilka si wanaagsan ugu dhaqma ayaa muhiim ah inaan nirahna heerkaaga ku xumeeyna ma fiicna inaan nirahna jacaylkaaga ku xumeeyna ma fiicna marka adu waxaad tir waxaad ab jacalaan lahayd dal caruurtaada ama wadanka caruurta joogta in la baro qabiilka laada qabiilka in la baro jacaysha adu miyaa haa ha isku dilina oo waa walaalihii laakiin qabiil halkeen joognaada maanta hadayn tagno aad hargeysaan walaatay dhaxan ka degmaysid xana hadaan u dagatayna hargeysa ka degmaysid sida aniga ila tahay hadaan warbaan kuu sheegay jacaylku maba garab wadan iyo wadan meel walba wada joogay inantaada haduu soo doono inaan isku qabiil ahayn madiin lahayd maya madiin ayay laakiin horta way ogaaday cid yahay baan ku hadduu qolo aan la dhaxan iyo muhaal wala wanaagsanayn jawaab sheegaya ilaa mu hada qof dadka la yeeso wax dadka ku taada waa la yeesaa ma waan ka dheere waan ka gaabane waa ka cadda waa ka midowe wuxu doonaha way jiclaatay ma u diid lahayd laakiin waa Soomaali
شعيل كتشعيل إسكو أرضي هذا مك وضعنا ده إسكو وضع أرضي إسكو وضع دكانه إنن بنك هلا وان شعلة هذاي إنن كبار وان شعلة هني وان تجارير كي وحن كده وحن دون إنن كان نسقول سنة وان شعلة هذا وان كهلا مركب سيفت ولا لسه بودي من دي حيران الله كان يقول ماما ولا دي ليه هكان يدرع بس كنا شعيل كوب بربرة يا قف دي وحلا يا ده بدن بيمك تروح تقول سن شعيل كده مك إمك أرضي أنا كل شيء كانت تدبات نشر كان قضية هلا السلام عليكم هلا هلو السلام عليكم أهد بان كوسا دواني والمعاني مقعا هل كانت شوكتانا؟ أعمالي نعيمة ليدها هل كانت شوكتانا؟ نعيمة هل كانت شوكتانا؟ لندن بان كانت شوكتانا أهد بان كوسا دواني نعيمة نعيمة حد برامش قال قيب قاضن لتداد دمقلي سوالة تعايل يقبل ميس قلان ميس اسمه قلان لما اسمه قلان واي نعيمة حي هذي قبيل كنوة قبيل كاتي شعال كنوة قفقة شعالاتي كورنا هداد شعالات قفة اسكو قبيلة هين ناي of course وان قرسنية هذه الهوية لا كود ده ما بها كود ده محسن سنة عمان يعني هوية ذي يا أبهي هرتها يعني ما ودي والدين ما ردي الله بلده هاي صح لكن هذه والد كي أخرت كنت هاي هن أجو المه إنه ولي هاي حقوق الله يعزك صح مثلاً كي وان قرت مركها ما هي هذي هرتها يعني سومالي ذا أنقوشه كي أنا لي قبيلة سومالي ذو كرياتك ما دقن تي ودم فرب بدن بقول لقني قوي فرب بدن نعم لكن صومالي بأن هذه أستراهبو أما لي هو أمد مسلمين وحا أي أتصران أيسا at the same time وحا نقونا يعان داد نحاي هذي دنوب تو آدو بطن تاي أو أح إن نحاي هذي أفك أي مسلمين كيهين لكن إيمان ما دي يتقن كي آن مسلمين ما دي كودا موقاني الله يعزك كمينة إسكمو وضا قبان آيو لكن ما هذا يجي أو إنه القرآن كي الدين في أي شخص أي هذا كله وين أو هاي القرآن كيري وأنا وين الدين تمالك القرآن تشرين لكن هذا هو حوالي رقة وغيره بلو اسمه جينو مركا قف كاسي مسلم ما ذي ما كذا بها مسوى كما دبها أذى أسيكو أذى نعم حكولا تقف كما كذا بها مسوى كما دبها أنا كأمة ملاينا مسلمة قف مسلمة وشهادة ناي وحكى لكم شيء كرتيد لكن قف كمركم مسلمة هاي ما أهون إن أفكم مسلمة هذا وحلينا وسورة أفعال إن أنا نسمينه وحلينا وسورة إن الدين تسيت هاي ودقنا براتيس مسلم إن أنا أهانه أمباسطوريس دين تإسلام كا ما هي هذي أمباسطورو أين أنا أهانه أودد متلاي أو وناكم متلاي صحيح إني ما هي هذي هدي أين نراهنو إن أنتنا waxaan ugu soo joogay aroosyo badan oo dad cadaana iyo hablo Soomaali ama inama Soomaali iyo wiilal ay dumar cadaana ay iskursanayeen oo loo dabaaldegayo inay ma raacinayaan mana dhaafinayaan inay kelmada ah inay ama qofkan inankan qabiilkiisa ama inankan qabiilkiisa inuu British yahay that enough laakiin maxaa ku keenay ka in hebel hebela in magaalada Hargeysa kuwa degan oo magaalada Muqdisho kuwa degan ama maxay heeday aad garanayso ee meel ku soo wada qabtaan ila ee waalidiin TC aad garanayso oo isku askatiin exactly od maalin meel diiniyan ilma ibn aadamna waa isku tiin waxa laga yaabaa hadii qabiilkani 40 tan la wadayna idinku meel iska soo qashaan qasab waa qasab waa ma jirtaa waa Soomaalidu isku wada marantayba marka anigu waxaan kula talin lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee soo kacay aha inay inay gursadaan qofkii ay jecel yihiin oo qalbigooda qalbigooda exactly oo waalidku hadii ay caburiyaan inay waalidku ku mutaysanayaan cadaad inay waalidku ku mutaysanayaan xumaan waa ay keentay waxay yihiin munaafiq munaafiquna waxa weeyaan qofka laba qof isku diray laba qof waxa uu diri lahayd isu gursaday oo leh guur xalaal aanu rabnaa inantii ilaahay ku asturay guur xalaal ku keentay inaad munaafiqnimada guurkeedii dhex galisaa waalidiintu way ku khaldan yihiin waalidiintu waxaan la lahaa ubadka halaga joojiyay aan ku sheegay taa ma la anigu gabadh la qabanahay markii la guursanayay saxiix mashaallah wallahi billahi tallahi hadii aan ku raado saddexdii magac ilaahay baan ku maray ninkii aan la sheekaysanayay qabiilkiisa markii uu isoo doonay iyo leegu waa qolada marxaariya walaashu wiidi qolada haye
والله قلدو يا هي سو يديو نعم والله بالله تلاينا مسكح ذا في عن والله نعيمة مسكح ذا في عن يا حقل قاف في عن مسكح ذا في يوم يا قلب قار لك عشطي كص عن كور لا عروت هذا ساقو أبو ولا معاني أنا قام أنا هو ما يا حق أنا قبدي إجوا الرئيس وحي كري قبيل كا عروت أنا برنا عروت وحن هاي هذا مرك عروت قربك ولا شيء قبيل كي أي واحد كأمسين أي تهاي إنسو ماري لا يسكونه أو لا يسكون لاي أو قبيل قبيل لا يسكونه وحي هذا أي تهاك أمسين تهاي ام هاي هذا إن لسي لسي بروفير هبل بعد هاي أذكى ام هاي هذا إن هبل أيه أذكى قبيل وين كذا شيء أذكى قبيل ير كذا شيء وخلاص قبيل وبكين قلبي يده وذا نظيف كذا آمين يا رب العالمين أكيد أمان قرنك كوبي الله بكوبي لاتينات بيشوفان الله يعزك الله يعزك عروسه إني وحاد قصتين أكو فكران تكنولوجيا ده كذا نعيمة أمانة إنجليز كشوفي كل شيء أتبضم ما تصنت ولا على معاني سد قرش البضن لا برامج قال قاعد تتبضم بكادم بيا وذا ما تصنت نعيمة فكرة هذا سليم كه أبينا لو نكون مهر علينا سد هذا يعني كرسوني أتبرامج يقص بند دكتور يوحي يعني حال ده دوشة كسي سد دوقة فهمتي قبيل أنا وارت أدونك قبيل بنقول نعبي وح كهذا أنا أدونك نقص النعبي وح كل نقمة أدونك نقص النعبي لكن وح اللي يدين لا يسكون برتون للتعارف فقط لكن أنا هبل بان هيو أنا هبل بان هيو هلكي كوجينا هبل كل اللي أنا حنا أولاد تسعة صغار بنقول على ناي هلا السلام عليكم وعليكم السلام أدونك كوس لمن مقع ولا لا كور قد عطى حليمة لدها حليمة كانت شوكتها برمنغهام أدونك كوس لمن حليمة برمنغهام هي ولا المحد قال قب قال البرامج كتشعلي قبيل ما يسقلا عروتها نظور نسوتش على صومالي لكن مسلمي قبل كدولها نقد مود جديد شعيل كي إذا ودنيها الحكومة وقلبي ودنيها شو سرعان إن كنتي ولا على فرت شعيل كي قبيل كإن ولا بشيء أمر والبئس سهران ودتك يسقور سنة يا قبيل نويس وكل اللي يهين شعيل نويس وقور سنة يعني الله يعزك هي لكن مركو هريته وإني لبدق في سكو أكسب تجريان يكو بسرعان با أو إيش شعلان با يجو حدي إس دورتان القبيل اللي دحق اليمها رير كبر كل ولا يمضى لورنا أيوه هاي لان كان كابتن كان وديوها أما كابتن هذا وديها دوا قبيل كأ ترى يا هاي يو أهوي إيمان يساي قفل بقبيل يقولوا كذا شيء صحيح لكن ده هاي ما سوق قبيل قبيل قلا كل إذا تانا ما شفته أبدا ما بتشفت بدونك مارك جبرنا وحدورتي أما ويلك وحدورتي marka mid la liido waa inuu isagu og yahay kalsoonina ku qabo qofkan inuu isagu doortay saxiix oo dadka ka hor imanaya oranaya qofkan uu yahay iyo waa in hebel iyo waa in ka inuu yiraahdo qofkan aniga doortay wuxuu yahay ba aniga ku raba wuu doortay wuu sheegtay way soo bandhigtay ama wuu soo bandhigay laakiin reerka waxay raadeen kuma geeyo jacaylkaaga wadnahaagana la noqo kuma geeyo wax kale oo aan ku doorno ama duciyada habaar kale dooro laakiin ninkan kuma geeyo nin madaw yahay haddana aduu imaadna uu nageeyaa taasan ka xumeeyaan ugu furun ahaan tii horta waxa ciyaar ama taqaana nin Soomaaliya oo muslimina oo ashahaadanay oo diin leh sax gabadheeda ma geeyo qofka oranaya uu ciyaaraya realityga ma haysto ma fahantay si fiican way dadaw walaal hadaba because marku ajir eeg boqol gabdhood baa la arkay iyo boqol wiil oo loo diiday qof Soomaaliya oo haddana ajnabi kii ugu xumaan diin haysan keensaday markii dambe oo la ogolaado la soo dhaweeyay saxiix marka kuwaas kama dhiganayna for example you know why waa jahilnimaa meeshaas ka socoto waa barakay anigu waxaan anigu taa maba ka hadlaayo walaal waxaan ka dhigay hun qofku haduu wax jiclaado oo qalbigiisa la kaashado وإن تعالك هو وضنها والمعاني قف البنا وضنوا لينه قف بدي لا قلبي جسمي دي مش هيجن لكن قف قلبي جسمه كله كاشة ده وتعالك وقلبه كصوغ وقف كي عارف يمكن أضيع أنا كوشي تضبط تشرب وقاري استوى يربو تعالى وح إلا سبنتي مركو قاري أنا قبره يعني وكو جواب خلاص تعالك لو دي ليه قبره تعالى ما فهمت because waa dambi ba laba qof oo muslimin ah is soo dooratay oo iyagu dan is soo ogolaaday in la isku diido Allah ya isa fahmeeyta حليمه وين قفكي سوار دح جل قويس إز دارتي أو إز جعلنا هذا إسجع ب وابا منافق ولا ماله سارين هاي ملا منافق إذا كرة عبا أي ترين نعيم صمها والله ما المخليني قبل يجوا رسالة ترمسة إنا إنا أنت كاه رسالة المقف كسوام كوا منافق
والله وكرة عسنا هديت رها ومنافق بيكوس ضد يجو إسوس دورتي أزجعل وجري حلال دي سيقف كي صادع جلوا ومنافق بقى عاد بكون لكن وحاب النسيب له يد أما أبها هو يمان يقف إسلام وصومالي وكله قد وكتشي يدو قرن يوم وقتها هذا وحنا يا برامج فربضن بنها يا عين كا إيميل فربضن بنها يا أهبل فربضن وضن كصومالي يا صومالي لأن ملك ستشوجا كلن كشان عاد تبوتي عربها oo arintaa xasaas ka loogu diiday loogu diiday kuma geeyo isma geeyno waad u dhigna waana ka dheeratan tiin ka toon haya ha wallahi billahi aad iyo kale boqol soo kalaad ku soo martay waad ogtahay waad haysaa waad urursan badan baad soo wadahay aad iyo aad amaalay waxan in labada hablood ee dambe halay aad baan ugu mahadcelinayaa asii qurux badan baa haleen laakiin se waxan hooyadii ka sii horeysay ayaa hadalkeedan maal ka soo yar qad qaatay in kasi aad iyo aad qabiilka ugu dhigani قبيلك أي متقنا إن حكم موجنا إن لأن مست قبيلك وين إن مر وبر موجنا أما لي ما ها إن ما ها وح متقنا إن يمس قبيل إنه كده وصعده نرش هذا وقت قبيل عبد ما ها ما من سنة وهي قبيل حدين قبيل عبد حدين حقوق عادنا إنه تدل كي نبي نحقوق عادنا إنه نكون لسلاح ما أنت هالك إنه تاجنا وحنا دك قبيل بينا دك كنا هير هبلي كنا هير هبلي ما لنا ما نبي كنا كلهم كمشي كنا نقف وده دو جارفور دي وحكة هاس كسر أيوة مشورة مو بعهني وحلاش يقول لكن ده اللي يرد عنه وحن شيء جي حد صوك عيسى الله داري هلا السلام عليكم and كوا سن دوني أنا الدكتور أبي جوا ولد بس على تدبات شركة جاري تعال كيسي لقلي ساقو جلو بده قد كوي نادي بده يمكن ما سعيد بده مي نكيك قريب جبايك marka wuxuu yiri hadaan bal jacaylkayga ama arintayda haysan lahayn ula tagi lahayn dadkooda tan maanta ay qabsateen ba yani uqdad buu isaga iska qaaday hadhow moogta markaas uu naag walba nacayaa soo bandhigto inuu soo baha khalas yani todobaadna uu ku gaaray baa isagoo yar buu jacaylku la darsay uu caashaqay wuxuu caashaqay caashaqiisi buu ula tagi qofkii uu jeclaa waxa lagu kuma geeyso ma kaligi marka nin baa isagoo geed fadhiya ka dubay gabay marna isagoo bad fadhiyo bad la sheekaysanaya oo demad baa wadi amriga boodiro kala ku dhacay oo sa hawadu kala qaadayso badde deewad garas marka badal fadhiyana muuqifkayo jawiga leedahay quruxdiisa buu ka bixiyay gabay wadaas uu aadan haysan lahaa buu waxaygi aan cid u bandhig lahayn maanta xaaladooda ay ka may ahaatay wax kama dhigla si jacayl laakiin markaan sheegay waxaan hayo uqdada mekaniki gashay markaan waxaan diiday uqdada iyo jacaylka iyo caruurta iyo dhalinyarada qabiilka waa qof walba qabiil buu ka dhasho qofna qabiilka mu dhalo deegeed mu mad qof walba laakiin waxa la taaarufu ina isku barataanun laakiin ma hayna isku dishaanun ina yani kan waa ku geey kan kuma geeyo umbay kaltu daran soo tahay en telefoonada ku soo noqono insha Allah taala barnaamij kana any golfinter ilaawina hana ka maqlaan qofki doono wadiga saarirka bedelo qofki doono inuu isqurxiyo intaba waxa kala socon doontaan kambiniga caalamiga insha Allah taala ee moogaanina en kaltu la marka jacaylku walaa wax jira weeyaan qofna ma dafirsana fanaanta oo ka heesaad ugti maalba habeen maalin day qof heesaad ugu wada heesaa badalo jacayl soo daayay xitaa ka tuulay ilmi baa u dhintay oo ilmi moodar baa u dhintay oo jacaylku ciyaar ma ahee waxaan leeyahay ciyaarta laga daayo jacaylka dadka is jecel halis soo galaado iyo qabiil lagu xirin qofku halis buu u gaari karaa maalin imsa ku gaboobay dad baa xitaa waxa jira inta is jeclaayeen jacayl markay de khalas waayeen basadii ku gaboobay ha xasuus ku nool dikriyaat ku nool ma marin soo qof uu jacayl ku dhacay uu jacayl ku dhacay qof ku dhacay ayuu ba fahmi kara jacayl ku xanuun ku leeyahay sax uu kugu soo dhacay uu inagu soo dhacay dad oo dhan ku dhacay uu fahmi kartaa xanuun ku leeyahay waxa jirta qofku inuu oonta ka go'o waxa jirta qofku inuu dadka ka go'o uu dhodhow dhan waxa jirta dadka qaar ba dabacadaha leeyeen jira in gooni meel uu isku soo xiraan sida odaga bada artiis balisto kale sidoo kale taa ilmu waba ku u dhintay ba intada intuu ka go'ay intan intu noqday dabeetana uu dhintay walaa aasay marka jacaylku ciyaar ma gale ciyaarta jacaylka ka dayan leeyahay waxyaabaan isku tataaban ba jirta amaalay soomaa adu ka tusan ku arkay kaftay masaba daaqaar heesa ku saabsan masaba daaya soomaa jacayl heesa farabadan jacaylkaasan soo wadaayo aniga marka jacaylka leeyahay waa naamisanahay naam dadku ku dhacana waa naamisanahay aad iyo aad baan uga salaamayaa intuu ku dhacay iyo intuu ku soo socdo inta qarsanaysa iyo intuu rawaxday waxaan leeyahay idin soo celiya caafimaadkii dabcan ma wallahi xaqiiqda marka anigu waxa soo hablay soo qoreen baa dadku waxayna kala saari gareen shucuu yani bini aadamku isaga ma aha waa qalbigiisa walaal hadba ku jira injineerku halow salaamu calaykum وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته أنا الكي سواء بالصومالية في سريلانكا سواء وعي أهلاً بكم سيدي يا برنامج كان مقصود وين إذا وانا أكسنود قدوك قائب قابل تعليق قبل وراسة وسلامي يا بك أنا الحمد لله
qabiilka waan ognahay faa'iido male laakiin labada qofood is dooranaya oo qabiilka iyagu isku raacaya iyaga in wadnahooda ay xoojiyaan cid kastoo soo dhex gasana ay ka diidaan hooyooyinka iyo aabayaasha labada waalidba leeyadaas doortay in ay adkaadaan oo ay sharaf muxuu ahaayey iyo dhaqankooda iyo nidaamkooda ay muxuu ahay ka shaqeeya anugu gabaraan dhalay nin maan siiyana ma garanaayo magaciisa waa ii sheegiyey laakiin qabiilkiisa ma weydiin iyadaa ii keensatay waana siiyey marka abartitoo soomaaliyeed waxaan leeyahay iyo hooyo kastoo soomaaliyeed ilaaha ka baq ilaaha ka baq ilaaha ka baq qabiilka iyo jacaylka kala daaya ubadka isticlaada isu guuriya aabo soomaaliyeed ilaahay ku barakee walow aad baad u mahadsantay waa abii ugu horreeyey oo runta ka dhawaajiyey caruurtaada adiguna albalantaad ii qaaday maanta barnaamijka doorka haweenkaad ugu buwaaqdaa tiri caruurteeda ma weydiinay ninka ii keenaan taa hadhow ha iska bedeli kaga dhabee waad aad maqlaysa walaalo waad mahadsantay calaayo xaal kaltuna dabcan jacaylku waa wax jira qof walba hadduu qariyay hadduu sheegay hadduu idhaahdaba ma jiro waa wax jira oo lagu nool yahay qof walbana wadnahaas aan maanta idinka soo dhigay sambl oo yar for example yar idinka soo dhigay baa halkaa qalbiga kaga jira ama lahaw ama lahaan qof qalbigiisu meed yahayna maynu sheegin kaa qalbigiisu meed yahay qalanka waa laga qaada rufac aleel qalan baa la yirsada qalanka waa laga qaadadhaawicnina ya kaa ha dhaawicnina kaas laakiin kii dareen kale wuu ku jiraa qalbigaas walaalo aan isku soo noqono xayisiintan daawada insha allahu tacala in gol finiture iyo kambanigaas oo idiin soo bandhigi doono alaabo qurux badan insha allahu tacala aan isku soo noqono shirkadda alaabta guryaha ini gol home furniture waxa ay kuu samaynaysaa qiimo dhimis ballaaran oo soconaysa ilaa bisha barakaysan ee ramadaan oo keliya haddii aad doonaysid inaad iska bedeshid alaabtaadii hore ee guriga gaar ahaan haddii aad doonaysid inaad iska bedeshid alaabta qolka jiifka iyo weliba qolka fadhiga waxay shirkadda ini gol home furniture kuu samaynaysaa qiimo dhimis gaaraysa ilaa 500 oo pound sidoo kale alaabta qolka jiifka oo dhammaystiran waxaa lagaa siin doonaa 1000 geni oo keliya waxay shirkadda ini gol home furniture kuu ballan qaadaysaa inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee ramadaan ay kuu samayn doonto qiimo dhimis ballaaran haddaba wixii faahfaahin intaa dheeraada fadlan nagala soo xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda shirkadda alaabta guryaha ini gol home furniture waxay kuu samaynaysaa qiimo dhimis ballaaran oo soconaysa ilaa bisha barakaysan ee ramadaan oo keliya haddii aad doonaysid inaad iska bedeshid alaabtaadii hore ee guriga gaar ahaan haddii aad doonaysid inaad iska bedeshid alaabta qolka jiifka iyo weliba qolka fadhiga waxay shirkadda ini gol home furniture kuu samaynaysaa qiimo dhimis gaaraysa daawad aad ku soo noqda barnaamijkii doorka haweenka iyo waxtarka bulshada aydun kala socotaan hawada somali cable oo anigii kaltuun muuse oo maanta barnaamijka rabna telefoonada weliba chanckin badan kaltuuna u siino in jacaylka la aamino qabiilka laga tago qabiilka waa la isku bartaa waa jacalnaa baynakum shucuuban waa suuradaha qur-aanka ilaahay ku soo rogay xitaa sida macnaha saxaa loo barto litacaarafu bal litacaarafu in laysku ogaado anugu maanta kaltuun qabiilkeeda waan garanayaa adna kaltuun qabiilkayga waad garanaysaa laakiin kuma dhaqmayno waan isku garanaynaa amaalkaysa iyo shaqsiyadaada iyo ciddaa tahay nacam maan ku aqaana allah yacisaga waa sidaasay tahayba telefoonadan kusoo noqona insha allahu tacala injineer bashiir sida telefoonada halo asalaamu calaykum khadkaas way nagu soo noqon doonaa marka arinta ninka la galay qabriga iyo qaar kaloo badan baa idiin sheegayaa ee yidhi gabadhba waxay ugutay kaltuunay anigu waan xaasbahad weligeed aad xaasbahad 7 caruur ay dhashay nin bay jeclaatay ninkii baa ka tegey markuu ka tegey nin kale may guursan 7 caruur iyadii unbaa isku banjaray marka maalin kamida ninkii ay isqabeen marka hore isku qabiil bay ahaayeen kii kale soo doonay kale qabiil bay ahaayeen laakiin soomaali buu ahaa caruurteeda kamid a baa ku yihi hooyo aabboon u baahanna waan isaga baahanay aabbo guriga soo galo oo danna kale celiya adiguna aad nafistid ood nagu dulda waqdee markaasaa gabadhii hadda waa naagta 7 soo dhashay intaa leega dee weyni qabiil ba ninkii u diiday soomaaliga ahaa maantana maxaa ii keenay kan qoladan dhex keenay caruurteeda qoladan marka waa ayaan darro marka xaqiiqda waxa fiican jan isku yiri halaga faaidaysto halo asalaamu calaykum halo waad ku jirta asalaamu calaykum waad ku jirta codkaagana korigu qad allah yacisa kulalo magacaa sii dheerana si fiican baan ku maqlay imika magacaa hersey halkaad joogtaa walaalo london si kala joogi lahaa codkaagu weli waa igu gaabaya walaalkayo
banaanka ma la baxay gurigaaga iskaga jira qabow oo sii daa warka maxaad kala qayb qaadan barnaamijka walaalo maya ninkinu soomaaliya muhiima muslim low yahay daasir qofki inuu muslim yahay unbaa muhiima soo maaha ayuu muslim yahay may bar soomaali dhaftada inuu soomaali ma kora noqdo soomaali yahay muslim haddii lagu haya kadib ha laakiin marka hore ninkinu soomaali yahay waa taas ii qor wuinuu ahaada feer soomaali uu muslimna ahaada inuu soomaali muslim maba kaba may dee marriba gabdhaheenna anaga waa jecelnahay wayna la dhasheen wayna dhaleen marrabaa jinibi marribaani laakiin haddii laga fursan waaye muslimu noqdo markaas laakiin ka hor soomaali gabadha soomaaliga in isku fududay arrimahooda okay inantaada ma siin lahayd inantaada ma siin lahayd nin madow muslima haddii keensato waa laga yaabaa force ma dhib ma jiro laakiin waxkasii soomaali kasi muhiimsan soo maaha saasaan ka jeclaan lahaa soomaali aad markaad hadday ismaagaan caruurtii aad meelaad ka raacdid meelaad ugu tagtid aad heshid almeno ha ha almeno laakiin hadduu kula galo ilaa aakhiro halkaad ka raadin oo caruurtina kaala cararo may dee wax dhibaataas ka imaan karto marka hore laakiin nin soomaaliyo xataa waxaa lii qaatay meelahaasu socdo mataqaanaa xataa waxba faa'iidaan lehen xataa faaidana ulaha laakiin soomaali u noqdo imika laakiin gabdhihii soomaalia soomaaliga way naceen maxaa talaa walaalo wallaahi taasna in la xaliya ubaahan tahay halka adaan kuu dayna wiiga dambaad ii sheegi doontaa halkaad mahadsantay walaalayaa aad baan kugu mahadcelinayaa aad mahadsantay aba soomaaliyeed wiig soomaali yahay lasku daro on lacag lagu xujeenina rabaa lasku daro silomkii lagu meeriyo dee hay abli waxay hahe nin soomaaliya oo lacagna haysano gaajoona oon ku madoobaana gaastra ay ku dhacay taana maxaad ka oran lahayd wallahi waxba lacagta waxa ma tarayso qofkan waxa waaye diinina ahludiinna waa tahay qofki waxa waa diiniin qofka hadduu waxba haysanin meelna qofku waa soo toosaa marka runta ka hadal lacagtu way tartaa wax lacagtu way tartaa wax jacayl iyo lacag buu la isku daray qofka hadduu lacag haysan jacayl haysana jacayl kasa fiican laakiin dee lacag la-aan lama noolaan kale hadog runtaynu ka hadlaynaa kaltuna marka wiilka yar iyo gabadheer lasku guuriyo marka laisku guuriyo almeen ayagaa markaas noolo samaysana ilma yimaadaan bal haddii imika inantaada inan aada leedahay haddii lagaa soo doono ninkaa soo doono laakiin labada jeebo madan yihiin aduu ma u maxmuud ani inamo badanaan leeha kowde hay maasha allah haddaba hawlba ku sugaysa fara badan ilaahay kula qabto walaalo haade marka nin soomaalina ika waa u sheegaa baa kusoo koriyoba ilaa hadda alla ku kori ku kori saabay ugu sheeg wala soomaali soomaali baatay ku dhe jacaylkaagu yugeli qabiil ku dho meeshuu rabaa ka imaado wuxuu rabaa ha noqdo allah ya ciise walaa telefoonno kale ku jira kule injineer kuwaad maadsanta walaalo khadad kale ayaan gelaynaa insha allahu tacaala khadka xiga halo injineer siida kaltuna jacayl ka waran waxba haysan halo asalaamu calaykum calaykum asalaam aad baan aaba soomaalid kuu soo dhaweyn magaca walaalo maxamed daxir wala maxamed daxir maxamed ha kaa joogta walaalo walaale birmingham aad baan kuu soo dhaweynaya walaal si qurux badan baan kuu soo dhaweynaya kusoo dhawo barnaamijka doorka haweenka waxtarka bulshada maanta waxaan kalena jacayl iyo qabiil mays galaan haddii ilmahaaga soo doono nin soomaalid oo muslimi laakiin isku qabiil ahayn oo qabiil kale laakiin soomaali oo muslim ma u diidi lahayd walaalo may horta waa hadal wanaagsan aad baan wata kugu mahadcelinaya sida wanaagsan ee barnaamijka u daadahinayso allah ya ciise walaal anagoon ku mahadcelina walaal maxamedow marka haddaan waxay ku darsamaan u koleeyey waxaan horta kolley waa iska caddahay ama wax iska magshuufa wax hadda kolley uun qof weyn oo cadla loo sheegaya maaha nacam jacaylkuna kulli qof weyn oo caqlo buu ku dhacay qof sakeyro kuma dhaco saan waan qaba arugu sax oo gaadgaadhaa ka wada macnaha nacam marka horta tan jacaylka iyo qabiilkan dooda jeclaan lahaa inaan wax yar kala qaado kala qaad horta qabiilka ilaahda inagu dhaliyey oo maxaan ku dhacdu reer baa ka dhalatay kasoo jeeda awowaha awowgii awogi awogii taasaro oo wax horta mararaa meesha ka baxaya maaha nacam marka qabiilka sida loo adeegsanayo ee qabyaaladda iyo shaqada iyo ree hebel uba xun mooyaane qabiilka waa wax ilaahay nagu dhaliya waajiba waynu ku faani jirin sharaf buu noo ahaa magac buu noo ahaa marka markaas horta wa may sii taagnaanaya waa wax jiri doonana waay sax laakiin arrinta jacaylka xoogaa waxaan ku habboonaan lahayd qofku qof wanaagsan oo islaam oo soomaali oo akhlaaq leh oo diin leh hadduu la yimaado in la fududeeyo ayay ku wanaagsanaan lahayd ka waran haddii intaad sheegtay oo dhan la wada garanayo qabiilka qof walba qabiil ka soo jeedo la isku barto weligeed bajiri ay tahay qur-aanka lagu qoray xadiis la sheegtay dadku isku ogaada litacaaruf way tahay la isku barto oo intaaba intaaba labada waalid iyo waxa wax jeclaanaya kuwa looga keenayaaba ay og yihiin laakiin jacaylkii markay soo gasho
صاحبك سعيد او برامج كان بدن كو خدنا او كان غواي اد بان غخماي غنتي غبا غبا دي بان جوغنا هلكان سو بشير لي وركي با فود انو سو هيا كتوناي ان امالي تشانس كو لما دول على برامج كنا سو غبا غبينا محاد كو سو خيلد ولا شقالي كل كلن وحنا لها ان ابياشا هو يوينكا ددك والدكا فاميليدا جعلك احتراما صح ان قفكو وحو تشسكري ودورتي ونيس مشو راعي انا احترامتان اي عادي اد قرح بدن سدا سونا شعرك كقرح بدنا يا فراوك مو كصاب حيوة اللي بيجي وبحى فعملك ساسو كبحية مركب عن ليه شعرك ديارتك داية كريم كعجنة هذه أتمنى ما لو هذا الله يسعدكم كسينا ولا لا أضمها صنطها أنا أقول حنوم هذا العلم مركب وراء إله سبحانه وتعالى إذا ما أنت برامج كي كقرح أنت داون يا سنتي هرف إذا أنت خلط كصاب قلي ولا شيء قبلها بقى يا أنت شعرك شعر قلبك قرح بدن الله قلبك سكترة من سن شعرك قلبك ina ka waxaanu mahad celinay ciyaal haaf ma dhaafina yiri aad ma ku salaamay walaaladu waan waa maalkay sayid jacal kriimki amal kriimna u soo baxay uu buuxa qofku doonay u dalban kara inta insha Allah taala ku kulmi doona barnaamijkan mid la mid ah mid ka qorxdan kaltuuna aanu mahad celinay wal aad bad ma santo wal macaan sida qorxda barnaamijka la qayb qaadatay jazaakallahu alf khair waan waa maalkay sa uu iga dambayn kulmi doona waxaan kaga tagayaa sida iyo holiday qorx badan ta dhoofteena ha macaanato inta joogtana hawadooda ilaaha u barakeeyo sida ay nabad gelyo assalaamu alaykum warahmatullahi taala wabarakatuh shirkada alaabta guriyaha ini goal home furniture waxay ku sameeyneysa qiimo dhimis ballaaran oo soconaysa ilaa bisha barakeysan ee ramadaan oo kaliya
haddii aad doonaysid inaad iska bedeshid alaabtaadii hore ee guriga, gaar ahaan haddii aad doonaysid inaad iska bedeshid alaabta qolka jiifka iyo weliba qolka fadhiga, waxay shirkadda Inigol Home Furniture kuu samaynaysaa qiimo dhimis gaaraysa ilaa 500 oo pound. Sidoo kale, alaabta qolka jiifka oo dhammaystiran waxaa lagaa siin doonaa 1,000 oo keliya. Waxay shirkadda Inigol Home Furniture kuu ballan qaadaysaa inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan ay kuu samayn doonto qiimo dhimis ballaaran. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheeraada, fadlan nagala soo xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. barnaamijka dohorka amahal daadihi iyo uu tahay barnaamijka dohorka amahal daadihi iyo uu tahay wixii xaq le dahaabe idaha uga rugtaa wixii xaq le dahaabe doorka uga rugtaa dumarka soomaaliyeed way ku dhihirsadaan dumarka soomaaliyeed way ku dhihirsadaan allah hadaye amahal weynu dahawana